kulanti wanaagsan ka soo qabgalayaasha shirka iyo guud ahaanba dadka afka Soomaaliga ku hadla ee daafaha dunida nagala socda live streamka oo aanu leenahay ku soo dhawaada qalbi furan anoo ku hadlaya magaca jaaliyada Soomaalida ogaadeen ee dalka Canada waxay noo soo socda dhowr qof oo aad muhiim u ah كدبنا وحينو هدي الله ودله وقلاده اسو ديارينينا عاوة سيان اوغا قيب قلو رواية دي اي انو سو دياريين دلين يرادا ايغو فنكا يسوغان تكودير او آن فيلايو ان آد كهلي دونتان بلين تانا ويارين دكتر عبد الرشيد عبد الله علي قوني آن ويارو نمبا إلا كفتما وحويري wargabay iyo murti iyo hees iyo wax alaab ay hayse ee lama tii kare ee iga sii daabuur waajid baysnaaye ila soo dhaweey Cabdi Maxamed Faarax oo loo yaqaan Hudle oo ka yimid dalka Mareykanka بسم الله الرحمن الرحيم وحرم لأن أنت أنا أركا يوريها روك على ولي ما أركم با أبوك ويلا يسوك ببركي سوبرد وهذا اللي قصد شري you have sing to God مداس هو مداس مدى اللباب أنا يا مهس لكن كل كان هاي ويج هاشتو أما كل جاي هبان أنا شو هسا you know that ميتا قال معوي وين كحر فاسر عفر معوي شو بالو كل حكر you know شو بالو سيالا بام بينو قهر إذا وده كان حرية إنه قهر قاطي you ما يبان دور دم داس ميتاس هو ميتاس ميتا لبات دوينها وارد السلام يا دمانتين all of the world canada iyo wixii meeshii isugu yimid oo soomaaliyeed salaam sharaf leh oo qaali ah oo islaanima ayaan idin salaamahayaa salaanta ka bacdigeed waxa weeye halgankan caadi ma aha waxa weeye kolobkan caadi ahayn waa lagu dhahay aniga inaan تاريخ هيك تريجي إذا كان شكل ماي ولالكي أو أبو يرا قبلها ركود 1977 أنا قلت طبعا حبوا باي مطال سبن باي مطال هم بدي شيء اسمه تال كي أقول رأيي جنت ما هو إلا جي كل هذا وعمي تشيا كور كذا يا كتيري سيدا درت هاد حليا عن علوبي حليا the Abyssinia I hate for me anytime midas wa mida mida kaleeto hawiyan niwal bashilki lagu qalo riwal bashilki lagu qayo ayas ka soo qalo kuma mahad halgan keenu hadda wuxuu u socdaa caadi ma ah rumarigii sheegay sababtoo ah yaani miidiyaha أما كمبيوتر كمركز كور فريسة تو وحد قيمين إيسا any week a week محوية هاي how many meet are there the family the meet ديون وجان ما يقام week إلا قبنا يا شروي الله مركا وحوي كل كي يمدو سيدا أو كعب أو ميري جا دون حقوق عا أو لتكون فهما سيدا روكار ما أنا نقول هيك بدنا نقولين أنا يا قولين ببوحة ميري وحنون نبي شركة ون وا اورغناي بلا ادم كمركو اورغنايد ليه حوي غوش هو وين ادونك ايو غاري اخر وانني عملك لكن ادونك كاخلينا هو لكن ما هدان اورغنايد لهاي او ادن اباب لهاين او رج علمي لا ادن لهاين سيده بروفيسور ديرنو كاله حديثك يا انجليزك نيسكو فاسيل هاي ما يريا ها رايت
marka waxa weeye bartaambal ka soo qabo ila wada doonto time people time people haday xarakaad leedahay shirkood that's good laakiin 200 people haday xarakaad lahayn too bad huh? right okay midas waxa weeye xarakaadka abaabulka iyo barnaamijka gabigiisuba ilbaxnimada iyo nadaam waa midas anigu waa saan u arkay wiil aan amerika waxooga baan joogay soomaaliyana in badan baan joogo bis baan ku lahaa yacni waxaad moodaa inaan fahmay nidaamka iyo administrationka organaydka ama abaabulka okay degmaan joogaa marka aniga degmada rajister waa sirada saddexaad ee maana soo dhaystay sidaa markaan joogo dee soomaali badan baa u badan dadkeenna ogaadeen waa ku yaryay hase ahaatee dee dabaqoodhii waad la socotaa waa aad bay ugu badan yihiin meeshaas markii aan kari waayey waxay dhaheen war ninka kadna horor dahay lacagta isagaa cuno caruurtii soo siistaa ha war caruurtaydu waada professor weya aniguna maayo maxaa ka shaqeeyaa IBM business manufacturing cambrig ugu weynaaba ka shaqeeyaa adigaaga sagaraadka maxaa ku falayaa wey saaxiiba waxa sheegays marka macnaha waxaa ka maqan damiir malaba mar hadduusuu qofku damiir lahayn the problem big problem rubaa idii sheegay okay intaa marka sida ay tahay balaynkii markii dadkii ila dhashay iga hor yimaadeen waxaan balan gareeyey inaan soomaali kale aan kasbada arugo marka miiri baan qabtay dhac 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 waxaan kala tuuray soomaalidii kalean khadkii layiga rabay degmadeeda aaway yaan wadada ku jirta markaa ha maybaan marka waxa weeye horta qofku hadduu rabto inuu wax qabto oo uu niyo leeyahay you have to in ku guuleysan kuwii i diiday ee magaca ogaadeen sheeganayey meel kastaba ha joogeen iyagoo oo taagtaagan baan lacagtii ay diideen baan soomaali ka soo dhex saaray rumar idiin sheegay taa markaa macnaha waxaan ka wadaa xoogaa ilbaxnimo organid haddaad leedahay you have to inaad meelo kale aad wax ka qabsanayso taa may gu raxsan tihiin right ha marka waxa weeye horta intaas waa tusaalo aad baad u mahadsan tihiin canada oo kii sida kale professional ha may baade warbaahintiinnu iyo isku xidhka live iyo codka iyo baabuurta iyo hoteelka naaska may baade mida adigi taasuna intaasan kaa bixo aad baan idinku mahadcelinaynaa inta kale waxa weeye aniga xaaj baana mahesh 1995 ayaan xadka aaday aniga xaaskeyga aniga reerkaygii iyo cibaadadii umaana ducayn ogaadeen yaan ducayn rumar dii sheegay ma maqlaysaa wallaana ilaahu wax isii iyo ilaahu ilmaha isii iyo iyo gaal midna maana lahay ilaahu ogaadeenayaa inaan lahaa warba magar aniga ogaadeen yaal baa qolo chinese iyo waxay la tagay qolo nigerian war ninkii aaw baaba layla tagay ogaadeen ku mashquulsana maana wax ogaani xaaladdu horta cibaadadii ilaahay annagoo ku jira ayay halkaa nala maraysaa baa sidaa marka ay tahay taas waa intaas inta kale waxa weeye laba heesoo yaryaraan idiin tiraya marka ok waa waxa weeye marka labadaasu deelku ka bilaabanayaa deelku marka waxa weeye waanu diidnay waanu diidnay gumbajigii waanu diidnay waanu diidnay dulligii waanu diidnay duunayay dulligii waanu diidnay allow naga dulqaa ah ma fahmis waanu diidnay dulligii waanu diidnay allow naga dulqaa
دلوي يا أحمر دلوي يا أحمر دتك وي دوبتا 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 دلتشا دلتشا دوبتا الله نغطوخا الله نغطوخا نغطوخا الله نغطوخا بمغلسة تكالو حوي دلتك يجي ماتشوك نو دلتك يجي دما دلتك يجي شوكا Huh? Everybody refugee come, they are the outside. Huh? Marka waxa weeye dalkayagi ma joogno, dalkayagi ma joogno, dadkayagi dhamaa, rabow naga dulqaad. Huh? Rabow naga dulqaad, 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 rabow naga dulqaad, rabow naga dulqaad. Julli weya ahmar. دك وي دل دجا دوبت دل دوبت هو قال شرها دباتها دل دل كروات ركتين راي ما فاهمش تعرفون وما مدا دل دجا دل دجا دك وي دوبت دوبت دل دجا ربنا قطوقا وبريو يا طيال مدا كلام قدر يا سيدا بره وحوي أن هذا كلام قدر هاي وحوي واحد سوتر أو تاجو كم ما يستنى هسه waku yar taageerin daa raalo aanu hawayaan takaleeto aan ku daraya waan ka baxaya waxa weeye dadkan dhawaaqaya dhawaaqaya dulkooda doonaya dulkooda doonaya dulkooda doonaya adeyu diidiyan adeyu diidiyan Allah you deep, Allah you deep, Allah you deep. The kind of work I had, the work I had, the kind of work I had. You did the end, you did the end, you did the end. Allah you deep, Allah you deep. What did he write? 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 Did he write?